marka la yashiraanta ay soo tooska u dhigaynaa arday wax weey maanta waxaan dhigan doonaa cashar ka fudo casharanta hore inuu soo wadnay marka intaanay la bilaabin waxaan ka shaqeyn doonaa labada su'aalood su'aasha hore ka shaqeynta damaanada ka shaqeyn doonaa hadduu leeyahay way waxaan ugu yiri ma wax la inuu yiri bal su'aasha ka shaqeyn marka probability aynu dhiganay ayaa inooga baaqahay bal marka xabada aan ka shaqeyno wax la inuu yiri ninka Umar la yiraahdaa haas ee bogos with a drinks wuxuu haystaa bal bogos way ku jiraa same size sharaab ku jira isku wada mid ah tusaale ahaan waxa ku jira bal inuu yiri 4 mango 6 apples 3 lemon iyo 7 banana waxa la inuu yiri what's the probability ma waxa chances ka inuu heli karno 1 banana hal mango chances ka inuu heli karno wuxuu noqonayaa marka aynu ka shaqeynayno ardayo hadaba sidii aynu naqaanay marka koowaad waxaan qoranaynaa sample space kan soo saarin sample space kan wuxuu noqonayaa wa 4 mangada oo loo geeyay 6ka apple-ka oo loo geeyay 3ga lemon-ka oo loo sii geeyay 7 marka sample space kan wuxuu soo baxayaa 20 marka probability ka aynu ka helayno baan leenahay probability ka aynu ka helayno 1 mango waxaa uu noqonayaa number of ways ka u dhici karto mangadu waa number of elements ka gina waxa weeye waa number ka mangada waa 3 waa 4 marka number probability ama chance kan ku helaya hal mango wuxuu noqonayaa number of ways ka u dhici karto qaacidada baan soo qoraynaa ay ku jirnaa probability ka of ways ka u dhici karto oo loo qaybiyay total number ka amma total koga waa number of ways ka ama number of elements ka waa maxay waa 4 loo qaybiyo total number ka sample space ka noqonaya divided by 20 kadib si fudud baynu isku qaybineyna halkan u qayb 4 waa 1 halka 4 qayb waa 5 xun soo baxay 1 of 5 chances kan ku heli karo 1 mango waxa uu noqonayaa 1 of 5 marka waxa lagu yiri goobaabta saxda A 1 of 2 bar, B 1 of 5 bar, C 0.3 bar, D 4 of 5 bar. Waxay sax ku noqonaysaa bay leenahay B da oo noqonaysa 1 of 5. Marka arday xabadan adigu ka shaqey. Halka xabo adigu ka shaqey. Way. Balaan ni maanta hadba 10 kan saaka dhiganayna. Saaka 10 kan dhiganayna wuxuu hor dhac u noqon doonaa chapter-ka 6aad. Way marka chapter-ka 6aad arday usnayn waxa weeye aynu 10aantii hore aan ku soo dhiganayba waxa weeye isagu wuxuu ka hadli doonaa waxa uu ka hadli doonaa Allah musta'an waxa uu ka hadli doonaa geometry-ga geometry-ga aan soo dhiganay ayuu xidhiidh la yeelan doonaa way bal wuxuu noqon doonaa chapter-kan isaga ka dhiganayna chapter 6 chapter 6 wa fasal keni wa unit keni lixaad waxaan ka soo baxay chapter-ki 5aad trigonometry ama trigonometry waxa uu hadii jeeraalo uu ka hadli doonaa geometry-ga aan soo baranay ayuu ka hadli doonaa trigonometry arday soo saad arkayso waxa isku jira laba kalmadood kalmadda koobaad waa trigono waxa uu taagantahay triangle ama saddexagal talabaad waa metr ama metron waxa uu taagantahay measurement cabir marka triangle waxa loo soo gaabiyay triangle oo saddexagalka ay naqaanay ee geometry-ga ay ku soo dhiganay iyo metron oo noqonaysa measurement oo maxaa la cabirayaa marka waxa la cabirayaa triangle-iski ayaa waxa la cabiri doonaa sides-kiisi hadduu la yiraahdo bal marka waxaan fahmi doonaa trigonometry wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalo kadibna waynu ka socon doonaa bal ardayga halka seeg trigonometry waa maxay imiga waxaanu fahannay waxa trigonometry ama kalmadda trigonometry waxa ay u taagan tahay baynu fahannay oo ah triangle iyo measurement meesha maxay imidii triangle iyo measurement marka triangle kiiba la cabirayaa hadduu la yiraahdo trigonometry marka waa maxay hadii jiraa trigonometry wuxuu la xiriiraa baa la inagu yiri xidhiidhka ka dhaxeeya between sides dhinacyada and the angles of triangle trigonometry-ga ardayo waxa lagu baran doonaa
maadaama chapter-kan uu yahay chapter inagu yar inagu cusub oo si faahfaahsan loogu baran doono galaasida galaaskan ku jira galaasida ka dambeeya arday waxa la inagu dhigtay trigonometry waxa lagu baran doonaa sides-ka triangle iyo angles-ka uu yeelan doono triangle marka guud ahaan waxa la baran doonaa triangle-ka aynu naqaanay way walaaynu ku socono walibana maxaa loo isticmaalaa hadaba uses-ka marka aan leenahay triangle arday uses-ka triangle-ka waxa noqon doona waxyaabo fara badan baa loo isticmaalaa trigonometry-ga way koow waxa loo isticmaalaa industries-ka warshadaha loo isticmaalaa laba waxa loo isticmaalaa in leenahay creation of maps maamkan aynu aragno in lagu dajiyo waayahay also waxa loo isticmaalaa in lagu yiri for construction buildings ismayaasha guryahana waa uu soo galaa gaar ahaan marka roofing la sameynayo jiingada marka guriga la saaray jiingada arday halka waxaan ugu fahannay waxa uu trigonometry yahay waxaan labada kelmado loo soo gaabiyay ama labada kelmadooda la isku xidhay waxay mid walba ay u taagan tahay waxa trigonometry-ga loo isticmaalo iyo wuxuu yahay baynu fahannay maadaama uu casharkan in maanta uu hordhac iska noqon doono bal waynu ku sii socono way waxay noogu xigi doona maadaama aynu socono trigonometry sida looga shaqeeyo oo gabigiisba uu noqon doono triangle kiraaya naqaanay saddexagalka xagal quman saddexagalka xagasha quman lahaayee naqaanay maadaama diis 90 degree ay ahayd bal aynu basic-i hoosaan ka soo bilowno si aynu fahanno Pythagoras-kiina marka aynu bilaabay aragtidii Pythagoras Pythagoras-ku kelmadan Pythagoras wuxuu ahaa nin magacii wuxuu ahaa nin Greece wuxuu ahaa nin Greek-ga oo noolaa qarnigii shanaad ayaa waxaa loogu magac daray Pythagoras way ninkaas hadaba waxa uu soo dejiyay ama waxa uu soo dhirandhiriyay xeer xeerkaas lagu dejiyay ama laga shaqeynayay triangle wuxuu ahaa xeerkaas hadaba ardayo the square of hypotenuse triangle ka halka aynu arkayna arday waxa ay xasuusnaata in dhanka dheer loo yaqaan c kan a kan b way marka isagu xeerka soo dejiyay wuxuu ahaa the square of hypotenuse dhanka dheer he is equal to waxa uu leeyahay to the same isku gaynta on the other two sides wuxuu soo dhirandhiriyuu keenay ama soo dejiyuu soo xeer ka dhigay in dhanka dheer oo la square gareeyay uu leekaanayo square-ka ama isku geynta labadan dhinac oo la square gareeyay oo noqonaysa wuxuu yidhi the square of hypotenuse dhanka dheer waa c baan ku guuri c-dii oo la square gareeyay waxay leekaanaysaa baan ugu guuri the other two sides the same isku geynta of the square on the other two sides dhinac waa a dhankaas oo la square gareeyay oo loo geeyay dhanka kale b ah oo isna la square gareeyay way marka isagu wuxuu keenay ama wuxuu soo dhirandhiriyay equation-ka kaas marka shaqayn doona hadduu la yiraahdo Pythagoras way marka maanta maxaynu fahmaynaa maadaama uu yahay chapter inagu cusub kelmadda trigonometry arday waa inaad jilcisaa waxay tahay ama waxay isku jirto oo ah triangle measurement inta triangle-ka la cabirayo trigonometry wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalo hadduu la yiraahdo waxaan ka shaqayn doonaa tusaalayaal Pythagoras oo equation isma ka shaqayn doona marka intaanu xisada ku xigtaan ka shaqayn doona hadoo la yiraahdo waxaad ka tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.